waxaan goor dhaweydiisa gara hadaba intii aanan idaacadda soo gelin khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa kula xiriiray xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo aan weydiiyey bal hadda waxay kaga falcelinayaan hadalkii madaxweynaha. Walaal Axmed, waad mahadsan tahay hadalka madaxweynaha. Waa runtaa waan dhageystay arrinta runtii ayaan darada ahee khudbadda madaxweynaha maanta ku jirtay waxay ahayd inuu madaxweynuhu dadka si ogaana uu misliirgareeyey arrinta doorashada iyo wadahadalkeedu muddo dheer bay soo socotay. Waxa layaala wax ilaa hadda la taaban karo oo xisbiga kulmiye madaxweynuhu ka tanaasulay ma jirto. arrinta la isku hayaa waxa weeyaan in commissionkan maxaa ku raadaa la kala diro oo 14 bilood sheekadoodu ay hadda marayso, iyo arrinta labaad oo ah in si cadaalada loo qeybsado xubnaha commissionka oo laga dhiga 9 xubnood oo xisbi waliba 3 xubnood u yeesho. Ilaa iminka waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan commissionka waa la kordhin doonaa xilli cadi ma jirto. Annagu waxaan leenahay maadaama xeerkiiba hadda uu baarlamaanka yaallo, maadaama xeerkii iyo arrintiisa ama qeybsiga iyo wixii oo dhami baarlamaanka yaallaan, hadda labada xubnood ha lagu daraga 9 xubnood ha laga dhigo, dabadeetana aynu sidaas doorashadii ku galno. Marka Khadar, oo idinku waxaad doonaysaan ma waxa weeyaan commissionkan ay muddadiisu dhammaan doonto November inuu sii jiro oo laba keliya oon lagu daro dabeetana sidaa doorashadii lagu galo, mise waxaad diidantihiin gebi ahaanteedba waxaan soo jeedinta ah ee marka horena ay labada xisbiya kala qirayaan inuu ahaa wax saddexda xisbi isla qaateen oo haatana aad idinku isrogteen oo aad diidantihiin? Walaal, wax saddexda xisbi isla qaateen ma jirto. waxa weeyaan labada xisbi ee kulmiye iyo ucid waxa ay ku heshiiyeen January sanadkan in commissionkan waqtigoodu marku dhammaado commissionka cusub tiradiisa 9 laga dhigo, sidaasay ku heshiiyeen. annaguna tii un baanu hadda leenahay, waayo waqtigii commissionkani waabu dhammaanayaaba, doorashada ka hor buu dhammaanayaa. marka mar walba waa qasab maadaama doorashadii ka dambeynayso in commission cusub uu qabto doorashada soo socota. marka maxaa ku jaban in ay commissionkan hore dhowrka bilood oo ka hadhay shaqadooda ay shaqadii sii hayaan idinkuna asaa ku taageertaan, marka aad aqbashaan in la magacaabo commissionkii cusba dabeetana kooda ox ay la wareegaan doorashadiina sidaa ay u qabsoonto, maxaa ku jabanaya ku diidantiin? doodii cusba ugu dambeysay laysku hayay waxay ahayd June ha la kala dirayo ogost maya commissionka cusba ha la magacaabo. taasi hadda muhiimba maaha, waayo waqtigiibaabayna soo galay. waxa muhiima dhismaha commissionka cusub. annagu waxaan leenahay si commission cusub wax cadaalad oo loo siman yahay la helo waa in commissionka laga dhigaa 9 xubnood. hadda laga dhigaa sabab dib loogu dhigaana ma jirto, sabab loo yidhaahdo waqti dhow aanu ka dhigi doonaa ma jirto. haddaynu doorasho u diyaar garoobanaa, hadduu xeerkeena qabyahay, hadduu baarlamaanka yaallaa, mar walba baarlamaanka waa la marayaa, xeerku wuu marayaa. arrintii saami qeybsiga ku jirta, arrintii kootada haweenka iyo maxaan ku dhahaa dadka la haybsooca ayaa ku jirta, maadaama xeerkii oo qabya ahoo dib loo hagaajinaya uu hadda baarlamaanka yaallo, waa in xeerkii oo 9 xubnood commissionka laga dhigay baarlamaanka la geeyo. laakiin idinku waxaad doonaysaan inay doorashadu muddadeedii ku dhacdo, commissionkiina hawshii qabyada hayda idiin taale aan haatan la gelin, markaa sideed isu qabadsiinaysaan labada? doorashadu waa inay waqtigeedii ku dhacdo, taasaanu taageersanahay, taasaanu ogolahay. shaqada hadda taalla iyo sida loo qabanayo waa wax laga wada hadli karo, waa wax laysaga iman karo, waa waxaanu horena tanaasul uga aqbalsanayn, haddana tanaasul uga aqbalsannahay. laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan waa dhismaha commissionka cusub oonu annagu leenahay war 9 xubnood ha laga dhigo, si simanna ha loo qeybsado, si dadkaynoo garqaadaya ay dad ina wada matalo oo si siman inoo wada matala ay noqdaan 12 December-na aynu sidaa doorashadii ku galno. kaasi waxa uu ahaa xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Khadar Xuseen.